kulan lagu soo dhaweynayo bisha barakeysan ee Ramadaan oo culimada Soomaaliyeed qaar ka mid ay ku soo dhaweynayeen ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho kaasi oo looga hadlayay sida lagu wacyigelinayo laguna xasuusinayo faa'iidooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan bulshada iyo wadiiqooyinka toosan ee la doonayo in loo maro cibaadada iyo dambidhaafka ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku tilmaaman tahay kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dad shacab ah oo dhageysanayay wacdiga iwaanada culimada Sheikh Yusuf Hassan oo kamid ah culimada wacdiga waday ayaa sharaxay waxyaabaha looga baahan yahay qofka muslimka ah si uu u haleelo wanaaga bisha barakeysan ee Ramadaan isla markaana uu ajar badan u shaqeysto biyaha ceelka meeshii lagu daadateen yaa eeyu ma galay gudaha ceelka ma galay farmeelay banaanka qoqoyana wadalkii ama maartay goobadii meeshu leeyahay waa ku sakaraad leeyahay markaasay muuqda ama qofkii runta ugu jiray inta iska siibtay ay xeelkii gashay qofkeedii biyo ugu soo dhaamisay ayay eygii waraabisay sidaasa ilaahay qofkeeda ku dhaafay oo jannada ku gashay nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa keliya haddaan diidayno oo miisaanka saarno sadaqo macnaha ay ku fadhido aad bay loogu soo bixi kartaa waa fii ramadaan awlaa bacda ramadaan Sheikh Maxamed Yaasiin Turxume ayaa sheegay in ay muhiim tahay in bisha barakeysan ee Ramadaan sadaqo lala baxo. Qofka muslimka ah hamligiisa ugu weyn waa aakhiro, waa inuu helo Ilaahay raadi aashadiisa iyo jannadiisa uu ka badbaado Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa. Marka yaa bishaan mar haddii albaabadii furado jannadu furan yihiin oo ah wixii maaragtay ugu weynaayo hamigiisa ahay ah oo taas macnaheeduna uu yahay asbaabta jannada lagu gelay waa salaxan tahay inay laga faa'iidaystay u baahan tahay albaabadii naartana la yiri waa xiran yihiin oo hadda asbaabtii maaragtay ilaahay inuu naarta kaa xoreeyo lagu heli lahay ay salaxan tahay cadowgii ugu weynaay oo bani aadamku uu leeyahay oo ah ibliisna uu xirxiran yahay oo dogtihiin cadowgii markii horena sababta uu noqday aadam in jannada laga soo saaro calayhi salaam haddana ku dhaartay waddadii jannada lagu gaari lahaa oo siraadka mustaqiimka ahay inuu isbaara dhiganayo ku dhaartay uu dhex fariisanayo fabima aqwaytani laaqcudana lahum siraadaka almustaqiim cadowgaas isagaauna waa xirxiran yahay oo martaa macnaheedu waxa waaye marka fursado badan dhanka kale doctor Cabdullaahi Ibraahim Faarax ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in quraan akhriska la badiyo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan dad badan oo soonkii hore nala soomay aan soo gaarin oo ilaahay oofsaday haddii markii ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu soo gaarsiiyay shaharkaas soo qaabilay aan anaguna khayr ku qaabilno oo aan ku dadaalno marka walaalayaal waa badan tahay acmaashu shucuubta qaarkood oo aan laaxiday soomaalidu aada uma taqaano waxa weeye sadaqaadka waxay u tawfiirsadaan Cabdikariim Calaadan warbaahinta goobjoog magaalada Muqdisho.